waxaa degmada Kijoran gaar ahaan xafada sirta beed laga furay maqaayad cusub oo lagu magacaabo Muqdisho Restaurant, iyadoona maqaaxidani ay tahay maqaaxi u shaqayn doonta qaab casri ah. Munaasabadii furitaanka maqaayadani oo maanta laga daahfuray magaalada Ankara ayaa waxaa ka soo qayb galay shacab Soomaaliyeed, kuwaasoo dhammaantood soo dhaweeyay maqaayadan iyagoona sheegay in ay tahay maqaayadaha tani loo baahnaa. Ugu horreyntii halkaasi waxaa ka hadlay Dr. Cali oo ah maamulaha maqaayadani, isaguna ka warbixiyay maqaayadani iyo weliba adeegyada ay bixin doonto. Waxaan maanta aan aad ugu faraxsannahay in aan daaha ka rogno maqaayadan oo ah Muqdisho Restaurant Somali Arab Sufrase oo ku taalla Yaayla Maxallise 33C ciwaankeedu yahay, taasoo aan ku soo bandhigi doono cunto aad u macaan badan, haddana raqiis ah oo nuuc walba leh. Isla yaabi doontiin waxyaalaha ama cuntada carabta ha noqoto ama ha noqoto cuntadii Soomaalida oo kumbleet oo tayo leh oo tayaysan, haddow Ilaahay yiraahdo aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay soo dhawaada macaamiisheena qaaliga ah. Soo dhawaada. Bismillaah. Marka ugu horreysa horta waxaan u mahadcelinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha Soomaaliyeed, inkastoo aanan meesha dee aan u furnay jaaliyadeena Soomaaliyeed maqaayadan magaceeda la yiraahdo Restaurant Muqdisho. Marka inta kasoo qayb gashay oo inta soo socotaba boqolkiiba boqol aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Soo dhaweyn wanaagsan iyo gacmo furan. Dee kulli wixii aan hadli lahaana saaxiibkii Cali baan dhammaystiray. Aad iyo aad aan u mahadsantiin. Dhanka kale waxaa iyaguna u mahadceliyay shacabkii ka soo qayb galay munaasabadda furitaanka maqaayadani, waxaana shacabkani ay sheegeen in maqaayadani ay tahay mid waqtigani loo baahnaa. Waxaan joognaa maqaaxi cusub oo laga furay degmada Kijoran, gaar ahaan xaafadda aan degannahay ee Sartabe Yeyla. Maqaaxida waxaa la Somali Arab Restaurant. Runtii waxaan leeyahay mabruuk, insha allahu tacaala tii ay ummadda Soomaaliyeed ee halkan degan ay ku qaxweeyaan oo cunto fiican ay ka helaan oo maxallaha ay ku sheekaystaan oo kula warqaataan Allah ka dhigo. Runtii maanta waana la casuumay, halkan aan nagu casuumay qadar runtii qurux badan oo macaan badan oo tayo leh ayaan halkan ku cunnay. Waxaan runtii hambalyo u dirayaa Dr. Cali oo maamulaha maqaaxida ah, runtiina caan ku ah Dr. Cali cuntooyinka habeentooda iyo sameyntooda iyo u adeegidda dadka Soomaaliyeed. Dr. Cali waxaan isbaranay laba sano ama sanad iyo sideed bil kahor magaalada Istanbul ayaan isku baranay. Runtii meesha uu joogo waxay ahayd maqaaxi ajaanib ah ayuu maamulka ahay oo maqaaxi Yemeniyiin ay leeyihiin. Aniga iyo eedaday ayaa maqaaxida wada tagnay. Markii aan tagnay, maadaama af carabi ay ku hadlayeen, si fiican ayay noogu adeegi waayeen. Marka waxayna dhaheen markii dambe Soomaali ayaa jooga oo maamulka ku jiro. Dr. Cali ayaa noo yimid, sidaas ayuuna dalabkeeni noogu qaaday. Runtii wuxuu na siiyey cunto aad u qurux macaan oo maasha Allah ah. Kabacdi Dr. Cali halkan magaalada Ankara u yimid, maantana maqaaxidan ayuu noo hirgeliyey. Runtii meesha ay ku taalo oo istaraatiiji ah oo xaafadeenni Sartabe iyo Yeyla, haddaan nahay dhalinyarada, odayaasha, meelaan ku qaxweyno ama meelaan cunto fiican oo tayo leh aan ka helno oo haddana jeebkeenna la siman ma aysan jirin. Maanta maqaaxidan waxay noogu taalaa santarkii labadii xaafad ee Yeyla ee Sartabe ee degmada Kijoran. Waxaan rajaynaynaa inaan halkan ka quraacanno, ka qadayno, ka casheyno, sidoo kalena habeenkii aan ku qaxweyno. Anoo ku hadlaya magaca odayaasha maartay magaalada Ankara, waxaan soo dhaweynaynaa xafladan maanta lagu dhigay halkan oo maqaaxida Soomaalida ay furanayso. Meel walbana laga furaayo Soomaalida ay maqaaxida ay ka furayaan ama ganacsi ay ku sameynayaan, insha allah biidnillahi alkariim waan u mahadcelinaynaa, waan ku soo dhaweynaynaa. Nin kastoo Soomaalinaad waxaan u sheegaynaa inuu maartay magaaladii ganacsi iyo wax walba in laga sameeyo, sharafta Soomaalina in la ilaaliyo, danta Soomaali in la ilaaliyo, taana waa ku boorinaynaa insha allah biidnillahi alkariim. Hambalyaan leenahay maqaaxidaha la furaayo, dukaanada dhammaan Soomaalida waan ku soo dhaweynaynaa. Hambalyo, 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 sidaasaan leenahay. Restaurant Soomaali waxay idinku soo dhaweynaysaa cunto sharaf leh, sambuuskii Soomaaliya, mashmashkii Soomaaliya,
dadka waxaan u sheegaynaa inay soo qayb galaan si wanaagsan loogu soo qayb galo gacan wanaagsan baa lagu sameeyaa shaqaalaha carriyaysan loo carbiyey assalaamu soomaalida ayaa iyagoo ah kuwo si weyn ugu soo badanaya waddankani turkiga waxaana soomaalida waddankani ku nool ay bilaabeen inay ganacsiyo kala duwan ay ka hirgeliyaan waddankani turkiga zakariya maxamed ciise wadani wararka telefishinka sumnews ankara